mudanayaal waxaan rabaa inaan codayntii u guda galno insha allah bismillaahi kariim. iyada oo la raacinayo tala soo jeedinta guddiga yaa qaba in miisaaniyadda sannadka 2020-ka iyo xeerka qoondada miisaaniyadda la ansixiyo oo uu sidaa ku meel maramanta. bismillah mudanayaal, waxaa fadhiyay fadhiga 44 mudane, 44-kii mudaneba wada ogol bay ku ogolaadeen in miisaaniyaddu 2020-ka ay ansixiyaan. Cid ka aamusay ma jirto, cid diidayna ma jirto. sidaas ayaa miisaaniyaddii 2020-ka ee ka bilaabmaysay 1-da bisha 1-aad kuna dhimaanaysay 23-da bisha 2-aad ee sannadda 2020-ku ay ansax ku tahay. waana masadii. maantana goluhu shaqadii intaasay inoogu soo gabagabowday. qodobkii miisaaniyadda ee 7-aad sidaasuu inagaga soo gabagaboobay. qodobka xiga waa qodobka 8-aad, xaaladda waddada ceel daahir ilaa ceel gaabo. insha allah bismillaahi kariim qodobka waxaan rabnaa inaan berito kuwada galno. maantana goluhu shaqadii intaasay inoogu soo gabagabowday. fadhiguna waa inoo xidhan yahay. waana mahadsantihiin.